qaybteeni hore waxaan ku qaadanay pseudo classes iyo sida loogu sameeyo tables professional sida bootstrap kale qaybta inuu igdano waxa weeye qaybta inputska ama meelaha wax la geliyo ee formska HTML ka qaabkee ugu isticmaali kartaa pseudo classes ka soo table kan oo dhammays ka saarayna waxaan sameysana laba input ama saddex input ba input oo ay garanaysaa HTML ka type baadina waxaan leenahay input ka xid input labaad baynu sameysana oo ah yana email ama number taad oo loogu talagalay in email kaliya la geliyo oo jeeda labada input inuu sameeyay si aan u kala saaro waxaan u dhaxaysanaa break line ama br tag waxyaabahan oo dhan waxaa ku xasuusanaysaa HTML soo waxaan sameynaa text area oo ah meesha weyn ee qoraalka la geliyo text area ayaan xidhayaa marka halkan waxaan u dhaxaysanaa break line adiga waxa laga yaabaa inay daqiiqadiiba ku sameysmaan sababtan waxaan iska xidhay xasuusintii okay ugu dambeyn waxaan sameynaa input type la dhaho submit ama button oo kan button keenina kan waxa u dhaxaysanaa break line soo saddexda button baa inoo sameysmay waxaan iska saatirnaa hafa iyo bordered iyo waliba xalaalo wuxuu ku sameeyay table waayo tableki waynu ka soo tagnay paragraphski waxaynu soo haray bodygiini iyo HTML kiini intaas uma mar walba soo reebanaa soo markaan doonayna input iska select garay dhamaan input waxaan leeyahay input waa element selector كبانا inputs كنا واحد كلا فوقين كنا حنا واحد دي كلا فوقين 10 pixels مد والبا ووجه دينو select كا سامين لكن أنت كوا كلا لو سامي ورس واحد كلا حد يقول هذا بقول كيف في content سو وجه دينا بقول كيف content وين هذين صوتها select كم شرط درت دندننا لبضة بس select كنا input إياه text area وحبا سيدا هذا سو وجه دين هكذا سيدا إسكي بدلين أوكي هايسنا لبضة input يقرح بدن إياه soo markaan rabay inaan gaar u select gareeyo oo u isticmaalo pseudo classeski haddaan input doorto gaarkeeda waxyaabahan ku sameyn karo waxa weeye input baan leenahay marka hafa waxaan focus baan isticmaalnaa marka inputka focuska la saaro focuska waxa weeye markaan halkan saa ugu dhufto waxa dhacaya border xuduud ku wareegsan hada 2 pixel solid midabka la dhaho ff9 ama ff0 oo yellow ah soo hadda markaan focus ka saaro huruud ayuu noqday waayo selectiga kuma jirto select focus dana taas oo kala dhacay soo halkan waxaan dhigi karnaa oo kale meeshaan ku isticmaalay border background color aan noqdo midabka la yellow soo markaan focus ka saaro wow midabkii wuxuu noqday background colorki soo waxa uu jeedaa xataa buttonkii inuu background colorkiisu noqonayo focus waayo waxaan rabaa kuwan inay focus noqdaan marka background colorka aan ka dhigo yellow ama ff0 kana ka yar hooseeya ka waxaan rabaa inaan kala reebo soo waxaan leenahay meeshaan input oo dhan ka idhi waxaan ka dhahay intaan comment garee oo all input soo waxaan leeyahay input ka bacdina waxaan leeyahay labo waxaan furayaa angle brackets ka bacdina waxaan leeyahay type koodu wax alaala wuxuu type koodu uu yahay text ayaan leeyahay soo markan waxaan ka reebay wax alaala wixii kale aan text yahay soo background color kan soo qaadaya halkan ay keenaya marka waan ku daraa state ka ahayd hafa marka dul istaagno soo markaan dul istaagno wow sababtu kan u saari waayay kan u saari kan input typekiisu waa email kana waa text soo hadaan waxa halkan dhaho email wuxuu focus ka saaray emailka marka waa inaan isticmaalaa pseudo class ka noocaas oo kale hadaan doono waxaan leeyahay wax alaala wixii text iyo email iyo number ah oo halkan waxaan ka soo darayaa intan oo kale copy sida qaabka foosha xina dheer baa sameeynaya halkan emailka waxaan leeyahay text soo text email input kana waa ka gaar haddaan doono inaan input kan submit ka gaar u target gareeyo waxaan leeyahay input type submit hadda wuxuu yahay marka la dul istaago background colorka waxaa la dhahaa background green soo hadda kuwani waa huruud marka focus kala saaro kana marka la dul istaago oo jeedaa inuu noqday green inuu midabkii noqday soo qaabkaasna waxa isticmaali kartaa inputska way badan yihiin pseudo classesku waxa jira kuwa fara badan oo aan ku koobnayn input typeska hadda tusaale waxaan kula inputka ku sameyn karnaa waxa la dhaho margin border bay leenahay waxaad in yar baan kala durkanayna waxaan leenahay kala dursa 5 pixel soo waxa jeedaa si aad inuu kala qurux badan yihiin oo ay kala fogaadeen waxyaabaha kale ku day kartaa waxa ka mid ah input type-ka inaad tiraahdo tusaale ahaan invalid markuu yahay intana soo ka bagarasanayna tusaale ahaan email-ka oo kale halkan waxaan leenahay xasabid karaysaa email-ka
كمان حنا هاي ماشي هافا كيسنا حنا invalid marka email ka dusan sax ahayn oo meesha aan email la gelin maxaa sameeysaa background color kana soo qaadanayna waxaa sameynaysaa background color oo waxa gelinaysaa waxa la dhaho red ah soo halkan hadaan soo qaadano waa caadi hadaan wax gelino oo dhaafno waa invalid hadaynu email ka dhameystirno dhahno @com markaynu saarno aan dhaafno waa caadi hadaynu @ka ka tagno oo soo dhaafno wuxuu ka dhigaa invalid soo hadaan inta halkan waxa ka dhigi kartaa border 5 pixel solid red markuu invalid yahay 5 pixel ama 3 pixel oo red ah soo hadaan caadi weeye hadaan email ka dhameystirno @raacino iyo .com-ki waa caadi laakiin hadii aynu ka tagno wax kamida email-ka ama @kan oo kale ka tagno waayo email-ku require calaamadaas saaran soo qaabkaas oo kale input type-kuna u shaqeynayaan aad iyo aad ayuu mahadsantahay billahi tawfiiq